maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay wada shaqeyn fiican ay kala dhaxayso baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho looga soo dirtay wariyahayaga Seyna Maxamed Aadan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ciidiid Ilkaxanaf oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay arrimo badan oo ka hadlayay garsoorka dalka, waxa uuna shaaciyey in ay jiraan dad hortaagan shaqada uu qaban lahaa garsoorka, isagoona muujiyey in garsoorka iyo baarlamaanka ay isgarab taagan yihiin ayna ka dhexayso wada shaqeyn mid wanaagsan. Sharciga baarlamaanka uu keenana ay garsoorka ay si wanaagsan ugu dhaqmayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay u celiyay guddiga madaxa banaan ee adeeg garsoorka oo la horkeenay golaha shacabka, iyadoona horay ay u soo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, balse baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in sharcigaasi ay dib ugu celiyeen xukuumadda Soomaaliya. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.